الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وروايدي السماء لا خيري وايد السلام يا أنت فرين تيد إيجاري دونتو وقت دنبي هذا إيتها يا قلب نماء مركدوان بامحن أركي ninkii loodan jiray Cabdirsaaq Khalif oo leele maxaa loodan jiray waa soo afjaray xalay kale waxa loodan jiray sharabo iskaga taagay talow laba garaad jaamac iyo ina garaad soofe iyo wiilka garab taagan ee gumaca soofaystay iyo ina gumeed ginay wato gaala daba joogto oo hadalka gowr gowr iyo gabadha saameeyay oo ciil gumar goona qaba oo la garan waayey gadaashiisna aan cid hadlayn yow garniqi doona Cabdirsaaq Khalif horaan idinku sheegay ninka uu yahay markay noqoto xil in loo doonto Hargeysa ama nimanka la aado wuxuu ahaa shaqsiga keliya ee isagu saaka sharaxay sababta uu u tagay shaqsiga aanay baahiyo u geyn nimankaas shaqsiga aan ugu tagin inuu u heeso ama gacmaha u hoorsado waadna la socoteen dhibtii uu ka maray inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo waad ogeydeen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi qowli iyo ficilba dadaalkii uu ku bixiyey Cabdirsaaq Khalif inaanu noqon guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu waxa aan loo kala garanayn haween iyo rag waxay yihiin oo ilaa 2019 halka uga heesaya kii yimaadaba oo faratoon ka mid yahay inuu meesha saaro laakiin waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala waa mahada usugnaatay ilaahay subxaanahu watacaala waa mahada usugnaatay oo Cabdirsaaq sugay xaqana waafajiyey runtiina waxa weeyaan maalmaha adag oo dhibta badani jirto ayaa raggu kala baxaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdeen Cabdulla Xasan rag hub qaaday waa wada haleeyey nabad sahaystaa waxse kala hadhaan maalintay rag ishaleelaan waxaan leenahay Cabdirsaaq waad mudan tahay in lagu abaalmariyo waadna mudan tahay in maxaan ku dhahdaayey waxa la wixii qof bashar ahoo bini aadana loo sameeyo lagu sameeyo soo dhaweyn iyo bogaadin iyo hambalyo ah xilna maba baryaysid bay ila tahay xilna maba baryaysid marka waxaan rabaa inay ku quustaan oo ku quuduro qaataan marka laga reebo saddex shaqsi oo aan noolayn dhimanna saddex nin baa jira laakiin dadku inay nool yihiin ay u haystaan laakiin aan noolayn dhimanna welibana isagu eed ma leh ninka indhaindhi la yidhaahdo nin qardaadubaho nimanka iskala nool oo maantiimaanti hooyo dirshay meesha la berbera ka xamaalanayay oo abtiyaashiisa luuqadooda yaqaano cid baa aan aqoon oo ilaa 2019 ay ku sheegeen inuu guurtay ahay waxayna badeen waxayna bareen baa nagaga daran SNM waxayna badeen waxayna bareen baa nagaga daran bal waxaas ilaahay baan idin ku dhaashay dadka intay noo xuleen ay urursadeen ay golayaasha ku darsadeen oo ay yidhaahdeen waa guurti aruuxu miyaanay nasab ahayn xaggay nasab leeyihiin wallaahi baan ku dhaartay nasab ahayn bal waxa intay noo xuleen ilaa 2019 ninka durbaanka iyaga u tumaya oo aan la bedelin oo aan la dalacsiin oo aan dhiman oo aan meesha ka tegin ya oo aan wax ka qabsan oo aan cid lahayn bay dhahdeen dad xildhibaan baa tahay adna wasiirka afkayga ku hadal adna reer miyigaa tahay marka Cabdirsaaq Khalif maalintii la doortay baan anigu sheegay wareysi aan bixiyey inuu yahay shaqsigii ku habboon shaqsiga keliya ee meesha aanay baahi geyn nimanka guntoodana soo xaari doona haddaa dib u raacdeen facebookgayga maalintii la doortay su'aalihii la iga weydiiyey Cabdirsaaq way ku jiraan ilaahay subxaanahu watacaala naguma ceebayn sidii aan ku qiyaasinay oon ku naqaanina waa uu noqday maantana waxa weeyaan wuu soo xidhay albaabkii beenta iyo kadibka iyo munaafaqada waxaana leenahay Cabdirsaaq ilaahay baa ku sugay subxaanahu watacaala حقنا كوافتشي و
waxaad wax ku tahay waa dadkaaga waxaadna wax ku tahay waa deegaankaaga waxaadna wax ku tahay waa dhulkaaga ilaahay wuxuu ku siiyay dhul waasaca ilaahay wuxuu kaa dhaliyay ummad waasaca oo qani ah waxaan rabaa oo baraha bulshada ku arkaa inama uusan magacaabin cabdisaaq oo saxafiyiinta ah oo inamada dal jir iyo cali shire iyo niman noocaasa ka mid ah waxaan leenahay ilmada rayaal ilaahayna waa idin ogyahay waxaad samayseen annana waa idin ognahay cabdirasaaqna kama gaari karo inta uu magacaabay baa ku filan idinkuna waxaweyan waa mahadsan tihiin midda labaad ogaada niman yahownooma aydaan samayn waxaanaan idiin samayneen ama aanan hore idinku samayn inaad noo hiirisaan waa waajib inaad diigga noo shubtaan waa waajib muslim baynu u nahay oo soomaali baynu u nahay waa u wada dhalannay marka laa shukran calaa waajib qofku hadduu shaqadiisa qabsado aniga haddaan maanta shaqadayda qabsado nin ilaahay abuuray kama doonayo mahad celin taariikhdan aan dib idin xasuusiyo budlaan maalintii la kala dilay oo aranjaan oo dhulbahanta iyo majaarteenba isugu jira ay kala dileen oo dhallinyaradii la isku diray oo colaad majaarteen iyo dhulbahanta la abuuray oo boocama wixii loogaa snm ka samaynaysay anigu waxaan lahaa halkaa nimanka ka talinayaa han qaranna ma laha han qabiilna ma laha weligay budlaan iyo tolkay iyo majaarteen iyo warsangeli iyo harti kama tanaasulin qabyaaladda intaan ogahay oo aan caloosha ku hayo oo aan soomaalida kala xishoonayo ayaa ka badan inta aan sheego ilaahayna waan ka xishoonaya subxaana wa tacaala ummadda soomaaliyeedna waan ka xishoonayaa maxaa yeelay ma doonayo in la yidhaahdo war ninkani muxuu waxaa ugu hadlayaa laakiin wallaahi alcadiim heerka qabyaalad ay soomaali gaadhsiisay haddaad og tihiin haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay ya inaydaan tirahdeen maxaan dhalo magacaabi waayo war wiilka warsangeli ama majeerteen ama dhulbahante weligii looguma sheekeyn waa lagu gumaystay dadkani waxay ka jawaabayaan boqolaal sano oo awowayaashiin waxaana idiin sheegin oo kiisasa baa la idin haystaa taasaa la rabaa in laydinka jaro marka haddii ilaahay subxaana wa tacaala aanu soo dedejin falkii lascanood ka dhacayna maanta waxa weeyaan weji kale lahaan lahayd xamar nimankii looga caal waayey nimankii lahaa qadaad weyn nimankii lahaa ha qarxado nimankii lahaa kankankan baa maanta annaga xamar intay tagaan naga soo dhexcaayaya oo annaga ujeedadayada soomaheen xamarun in la tago annaga xamar markii xamar la caayaya cayada waa la qabnay waxay xamar tahayba waa la nahay hawiya nimanka la yidhaahdo nimanaa isku calan tihiin oo isku diin tihiin weeye ha ku dileen iyagu laakiin nin hawiyahay gaal kuu soo raaci maayo gaalna kaa iibsan maayo soomaalidu taa waynay ogaataa nin hawiye ah weliba nimankan ina soo xiga ee habar gidir la yidhaaho oo dhulkana inalale deegaankana inalale maantana dagaalka ku jira way ku dilayaan iyagu laakiin gaalka u dhibi maayaan laakiin nimankan waxalaale iyo wixii ilaahayna caladay waxalaalay wixii ilaahayna caladay ku soo dhoweeye hargeysa si ay dowladu noqdaan ummaddu la mid ma aha marka nimankaa saxafiyiinta ah iyo ciidamada ah iyo ganacsatada ah iyo salaadiinta ah ee daarood ama harti yaanay sugin hadday waajibkoodii qabsadeen inaan ammaano waa u wada dhalannay muslim baynu u nahay waxaad ka dagaalamaysaan oo diidantiin waxa weeye waa inaad laascanad fiise ku soo gashaan waa in laascanad laydinku cashuuro midda labaad waxaad ogaataan wiiggan waxay ahayd wiiggii laga musaafuriyey dadkii soomaalida ahaa ee reerba iyo bukool laascanad laga musaafuriyey waxaan idhi maalintaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa masiibada halkaa ka ratibanta inuu ku koobo ina kaahin ina biixi iyo ina koore iyo ciddii raalli ka ah ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku leeyahay wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana allaaha shadiidu lciqaab maxaa ku dhacay snm maxaa ku dhacay nimankii somalilan sheeganayey maxaa ku dhacay laascanood lafteeda maxaa ku dhacay laascanood lafteeda qur-aanku waa cibar wuxuu ka warramaa wixii tegey wuxuu cabbiraa waxa markaa taagan wuxuuna ka sheekeeyaa waxa soo socda wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana allaaha shadiidu lciqaab ilaahay wuxuu leeyahay war waxaad ka baqdaan fidno aan ku koobnaanay nimanka samaynaya ashkhaasa samaynayna laakiin kulligiin idin camimaysa reer laascanood waan ogahay kuwo badan baa raalli ka ahaa in dadkan la raafo oo ganacsato maangaabihi ka mid yihiin
لكن إلهي ما أنت محو قدري لاس عنود نوحي كرد إلى هبا كرد عي أسنا من إلهي ما أنت محو قدري سبحانه وتعالى إن يسوق بجبودي هبا أن منثور صدقني يلا بس نوحي دسين سماها مركب وحلانا هاي وين نقول سني وأين نقول سنينا عد المي مينه قردرنا ومسعنه نفتين أي شرفتين أي مالكين ندفاعنا إلهي يا رسولك سنو حي إنو يا بوهن هدي خاتم هذا إنو أي نخد منو أي نوناتش وناتشنو أنت إنك خزيسا إلهي سبحانه وتعالى تنو إنو يا بوهن سادرتت وما هذين يا حيل ولال وما هذين يا وضدال شدا وما هذين يا صحفيين تا ويمدين إلا هم بلي إلا ما هذيو لكن هدو كجاروا يا عبد الساق ومجي إنك بودي المادر هل أنا إذن إريه أنا إذن إريه ونو أران لها إذن بودري هدو يهي هدو يهي نينك اللي يرى هذا إيش راضي ودلتر نمانك قال دوانا ترد بدن هدو كل ومري يهي أنا إذن إريه إن شاء الله تعالى وين نقولي سني وين نقولي سنينا عبد الرساق نوحن لنا هاي ولكم حالك هذا قبا هنتا هاي ما ملكينا بوسك هذا كو عجبية هدو قرادي هاي هدو سياسي هاي هدو هلقن يهي با وحوياً واد مدن تهي مانتا إن لغو شرفه خلق أدقو آدوني سيد غرب كاقانا تاقانا هاي وحانا رچيننا إلهي إذن كيس مركا كوا غيريدا إيو نلوش أود حيا لغر يابو ننكستو مانتا هرغيز رچكا غابي إنو قوستو إنبو غاس أو حرمي بيد الله كريم وحانا ربنا أسن من أنا دهانو أسن من أنا دهانو هاي دون كفل لنا دلوك إنتا آلي دهين إنتا آنو لان هيوانو قفل انتا تقالك آسوان بلابان بانري محيطي أجدد الله دقال ميو محال ربائن الحقيقيو بلواء تاسي أسنى من تيسو تغان هكا جوابين واحد حقيقيين بل هشيغين هدف كي دقالك أي كالهايين بل هشيغين انت دمتي وحي أدلين بل هشيغين انت داوعانتي سببتي وداوعانتي بل هشيغين وحي ما انت معاش كهيا مشيغي كران محايا لي ومات وقلب لأيهين وين اندلائيهين وين دقلائيهين وانمنك اللي يري قولها أمانك بيانك أسوس ساري وحان إلى لنينا وكبا غينا إلا دورو من نمدى دولاد عراد إيا سيادة دا ودنك سوماليا تاكا جواب مايان وحاليهين سوماليا ورغدا يقولها أمانك أود التلم آخرين حقي سوماليا لانكو تالا وقرامدا مدبا أي تقانا كجواب مايان إن قبل كان وقبل سوماليا كمد يهي إيقون أيهين قبل سوماليا كمدا تا مرحبا أنا أخريان بين باي أخريان يعني. مركا وحان دوني أنا كقبحو إلهي سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى حق هين وافتشيو إنت ظالمين تا كبرك إيقاغ ودنا إلهي سبحانه وتعالى هكو عقاب كبرك ودا وبكو عقاب إيه وبكو عقاب إلهي بانا نكو دارشي ميانا عقاب هين إسلويني دي إيا كبركي إيا أفتاقي أسنم وأي أجوه الريان إن بيحيينا كاين إن ما أنت إلهي سبحانه وتعالى وكل عقابي كبر كودي إيه علقب كودي إيه سلوين دودي وما أنت اللي قصوا كابي أنت غير كودي دقيشري أو ولب أنا سحسنا كلا دعطي مجاهدين بانو ناي واسو جهادني ميل فوق بالله كاني بخ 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 آوي واحد تقاعد اللي يراه ده الجزاء من جزء العمل قفك وحلقوا أبا المريا وحاو شغي سيبركي وحان كهان بليين يا وحان بقادين يا وحان بقادين يا جماهيرتا وحان بقادين يا جماهيرتا ملك سيبتوغان وحان بقادين يا جماهيرتا قيبت صحافة قيبت يوتوب ريسكا يا قيبت قوري قبا وين قولي سني إلهي سبحانه وتعالى بنا لجرة ضدك الدقالما يا ننك فورين تنبان تكوشيرو وحادو قاتا كيريد إلهي والله سميه لكن أنا جاي كوا بدنو كلوا دو كده وده هاي واحد هجا أشيسا حديدك أضرب بجعل لا ده هاي واحد هجا أشيسا حديدك أضرب بجعل لا ده هاي تقال كنا ويستقب كقل أقولنا إن حق تاعن تحي تا هدا أديكو كسب بحديد إلهي يرسلك سوى حيوية بوهن شنو قفك أود جعل ما يدون ماله وعرضه ونفسه رسولك محمد صلى الله عليه وسلم معلن كيني إرجي إلهي وحنو يباهي تشنو لكن إذنكو خاتم دين هجاتيا إذنكو خاتم دين هجاتيا وحديدك آذي الله للي دهن وناتيا ودقالك دول مجيس إسك إلاليا وداو عشرفتي إسك إلاليا
oo meedka ha ku kor cayaarinina oo ogaada in la dhimanayo aakhira la isugu tagayo oo waxan su'aal la iska weydiinayo waad maqleysan sheekhani sheekh warane wuxuu yiri ninka gabeley ka yimi 100 kilometer ninka kasoo safray ma wuxuu ilaahay la hortagayaa xadka ingiriiska baan xaqiijinayo oo rallaas aan ku lahay adig maxaad ilaahay la hortagaysaa waxaad ilaahay la hortagaysaa ilaahow daaquud doonaya inuu gaalnimo igu xukumo ilaa xadka ingiriiska baan ka socdaa wax weyn waa kharij al-milla inuu qof muslima lagu dilo halkan baa ingiriis istaagay oo aan istaagayaa waxa weyn matalada sharcan oo aqalna waa baadil weyn saa darteed hagaajiya khaatimadiina inteeda ka khusaysa inta kalena ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarta innama al-a'maalu binniyaat wa innama likulli imrin ma nawaa qof waliba waxa uu niyeysto ayuu leeyahay dagaalka sharaf baad ku galaysaan janana way idiin taalla haddii aad hagaajisaan xidhiidhka aad rabbigiina la leedihiin iyo khaatimada inteeda ka khusaysa inteena dhaawaca ilaahay ha u booga dhayo inta inaga shaheedina raxmad waasa ilaahay ha ugu yabo oo jannadiisa ha geeyo waynu guulaysanay dhulkana waa isugu imanaynaa insha allahu tacaala intaas baan odhanayaa waa ka baxayaa guul baan idiin rajaynayaa akhaaray wa kullukum.